waxaan oran lahaa de waxa weeyeen kastoon geeri la baajin laakiin idinku waxa weeyaan in ay ku dadaashaan sidii nafihiina u badbaadin lahaydeen dhalinyarada Soomaalina waxaan u leenahay iska daaya dalxiiska ay ku tagaysaan waxa weeyaan bada berbera ilaa iyo ay dawladda hoose berbera iyo waxa weeyaa xukuumadu ay waxa weeyaa wax ka qabanayso waxa ay gaadwadayaal waxa hadda xarunta telefishinka CBA igula sugan maxamed bare oo markaas ka mid ah dhalinyarada markaas magaalada Hargeysa soo dhow maxamed aad iyo aad waan dhawayn sibir aad iyo aad waad la socotay maxamed waxa jirta dhalinyaro markaas magaalada Hargeysa qaar ka tagay qaar ka tagay gobolada kala dalka oo iyagu taga markaas bada berbera amba badaasi markaas si ay ugu soo dalxiisan qaar kood ay saameen markaas dhimasho keentaba ay ku yeelato bal arrimahaasi ka waran iyo say dhalinyarahaadii idin saameysay idinka بسم الله الرحمن الرحيم إن سبير وقت بعد ما حصلت هاي سؤال شادة إيوه حوي مرتقات كهاجات يقول مرتقات إن كه الله حوي يعني برنامج كاس لبعت ذاك كشرت بربرة إلى صدح صدح هي صدق كيس سنة ضد سمال لان شرتي وحن مقلي أنتي عن شري بدأ بربرة وحقول أنتي قف بقول أنتي يو حلا باري وحوي مدبضا وكبضا وحوي يعني أنتي قف لباري لها وحوي الشري بيودن بيسي وحويان والله بقف وحويان وحويان يعني كل دنتين لما دني يرى وح كل ما نيا نوار دني يرى دي يأوبحي وحويان جامع ده هي سكولة ده كشري أو طل هيس تجا حين مجال ده بربرة دولة ده هاسب بربري وح كقول ده رئيستي إن طل هيس ياشا مجال ده ده طل هيس تجا يا أي كهليان يجو وحويان دخل جا أي كهليان إني نفهو ده بتباديان way u sameeyaan waxa weeyaan shaqaale way dawladda hoose iyada ayaa ka wakiila wixii gudaha magaalada ah iyada ka wakiila waxa weeyaan maayarka ee degmada berbera iyo dawladda hoose wax qabad badan bay qabteen laakiin waxay tahli kari waayeen in badbaadiyeyaal iyo badmaaxyo badan in waxa weeyaan ama ay yareeyaan dibaatada ka jirta waxa weeyaan bada berbera iyo dayaca ka jira ee dhalinyaradii Soomaaliland u bixii soo koray ay ku madheen waxa weeyaa wadada berbera iyo Hargeysa u dhaxeysa iyo bada berbera waxa weeyaan gobolka Saaxin ayaa waxa weeyaan tiiraanyo iyo de waxa weeyaan ku ah toos de qarankii waxa weeyaan in waxa weeyaan ilma yar oo waxa weeyaa waalidkii ka tagay oo yiri waxaan u dalxiis tagayaan magaalada berbera haddana waxa weeyaan maamulkii degmada berbera iyo gobolka saaxil aanay xil badan iyo waxa weeyaan dhimashada waxaad mooda in waxa weeyaan reer berbera ay la qabsadeen sidii reer muqdisho ay la qabsadeen qarax waxa weeyaan reer muqdisho qarax aad bay la qabsadeen waxba uma arkaan maamulka iyo waxa weeyaan dadka muqdisho maamula halkii waxa weeyaan ka hortegi lahayn qaraxyadaas ay iskala qabsadeen ba reer berbera waxaad maaysaa maamulka reer berbera inay kama mashquuleen magaaladii berbera inay waxa weeyaan u sameeyaan safati inay u sameeyaan in waxa weeyaan dalxiisyada laftooda de waxa weeyaan markay bada tagayaan wacyigelin loo sameeyo bada lafteeda inay degmada berberi la wareegto oo waxa weeyaan albaabo loo sameeyo shaqaalana loo sameeyo waxa weeyaan ayaan de waxa weeyaan anigu aqligayga de aan ka keenay oon oran lahaa waxa weeyaan in degmada berberi ay shaqadeeda ku darsato badbaadinta iyo maamulka degmada bada berbera way farinta u dareysa dhalinyarada markaas u dalxiiska tagaya bada ee qaar kood lagu waayo qaar kood ku dhimanaya maxay tahay wallahi farinta aan u dareeyay dhalinyaradu waxa weeyaan dhalinyaradu waqtigoodii bay ku jiraan waxa weeyaan qofku markuu dhalinyaro yahayna waxyaabo badan waxa la yiri nin yar intuu geedka boodi karo ayuu tala ka boodaa dhalinyarada gobolada Soomaaliland uga dalxiis tagaya magaalada Berbera bada Berberana gelaya waxaan oran lahaa de waxa weeyaan kastoon geeri la baajin laakiin idinku waxa weeyaan inaa ku dadaashaan sidii nafihiina u badbaadin lahaydeen inaa ka haysataan sida markaad dalxiis tagaysaanba cameraman si aad u kaxaysataan sidaad u kaxaysataan qof kamaradiid ka duubaba inaad u kaxaysataan qof naftiina badbaadiya oo waxa weeye badmaaxayna kaxaysataan oo waxa weeye qof shaqada yaqaana xirfada yaqaana kaxaysataan in waxa weeyaan bada berbera mar lag inaad kala barataan jawiga bada lagu geli karo
in waxa weeyaan oo waxa weeyaan de wax jirta waqti aan la gali karin ina xilliyada kala baratan dhalinyarada Soomaaliland waxyaabaha Subiro in qaranka barmadow ku waxa kamida manhajka Soomaaliland waxa weeyaan manhajka Soomaaliland ee iskoolada lagu dhigta waxa uu badbaadin kari waay nafihi waxa weeyaan dhalinyarada wax barayo waxa weeyaan manhajka Soomaaliland iyo iskoolada aynu dhigano ardayda ka soo baxa 499 dabaasha ma yaqaanan lamana baro wasaaradda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu qayb weyn bay ku leedahay dib u dhaca dhalinyarada waxa weeyaan ku dhacay oo ka mid tahay inaan dhalinyaradii badiiba garanayn iyo dabaashi baan garanayn inaan dhalinyaradu waxa weeyaan waxay naftooda ku badbaadiyaan baan garanayn markaa dhalinyarada waxaan leeyahay ee u dalxiis tagaysa magaalada Berbera ugu yaraan ka haysta qof dabaasha yaqaana ama laba qof oo dabaasha yaqaana oo waxa weeye inta aad dabaalanaysaan waxa weeyaan idin kor joogteeya naf baxaysana lama baajin karo laakiin waxyaabo badan ayuu qofka xirfad leh ka hortagi kara Subeerow xisbiyadu marka ay ololeynayaan waxay ku ololeeyaan dhalinyarada Soomaaliland waa 470 ay ka yihiin bulshada Soomaaliland haddana dadka dhimanaya ee dayacani 400 ee waxa weeye 90 waa dhalinyarada Soomaaliland weeyaan dhalinyarada Soomaaliland marka cod kala doonayo baa loo baahdaa laakiin marka kursiga lagu fadhiisto horumarkoodii iyo wax u qabashadoodii meesha way ka baxdaa dhalinyarada Soomaaliland ee eeganaysa walaalahooda ku dhimanaya ee badda Berbera iyo wadada u dhaxaysa Berberiyaha Hargeysa fadhiga ka kacaan waxa weeyaan murugada iyo waxa weeyaan dhibaatada qaranka waa dhibaato qarane inay dhalinyaradu wax ka qabtaan oo waxa weeyaan deeb xukuumadana waxa weeyaan iyo waxa jira sanduuq la yiraahdo sanduuqa horumarinta dhalinyarada sanduuqaas wax Alla wuxuu qabtiyo lacagta lagu shubo wax Alla waxay qabato haba yaraato ma garanayo waayo wax qabadka ugu yar ee ugu hooseeya waxa weeyaan in ilmaha dhalinyarada dabaasha la baro dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland 490 dabaasha ma yaqaanaan marka hadaan dhalinyaro ahay oo waxa weeyaan dabaashi qarankaygu aanu i barin sanduuqii horumarinta dhalinyarada muxuu qabtay ilmaha yar waxa weeyaan dabaal uu naftiisa ku badbaadin karo hadii la bari waayay de muxuu kale waxa weeyaan waxa kale jira ee waxa weeyaan caalamka muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin waxa kamida sida uu naftiisa u badbaadin karo skills-ka iyo xirfadaha ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta adduunka waxa kamida sida uu naftiisa u badbaadin lahaa sida uu naftiisa u badbaadin lahaa waxa kamida dabaasha ayaa kamida dhalinyarada Soomaaliland waxaanu leenahay iska daaya dalxiiska ku tagaysan waxa weeyaan badda Berbera ilaa iyo ay dawladda hoose Berbera iyo waxa weeye xukuumadu ay waxa weeye wax ka qabanayso ayaanu leenahay waxa weeyeen inaa si ku meel gaar ah u joojisaan dalxiiska ku tagaysaan ee ay dawladda hoose Berberina dakhli ka helayso idinkuna aad ku dhimanaysaan naftiinni aad ku waayaysaan ee aad ku waayay waxa weeye ku weydeen shaqaalaha dawladda hoose Berbera ka socda oo naftiinna badbaadiya masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121